আসসালামু আলাইকুম রহমান আরতাইদা, হায়াত মেডিকেল কলেজ সোডোয়াদা। Waxaan weli ku guda jirnaa casharkii fetal sign. Waxaan soo qaadanay temperature, maantana waxaan qaadan doonaa respiration rate. Okay, horta intaanan wax respiration see loo cabiraa iyo abnormalka imaan kara iyo waxaas intaanan gelin, aan isla fahanno what is the respiration rate, waa maxay respiration rate? Waxaa la yidhaahdaa respiration rate is the number of the breath person take per minute. Waxaa la yidhaahdaa tirada neefsasho uu qofka qaadanayo daqiiqadii. Markaad sameyneysa, waxaa lagaaga baahan yahay goormaad sameyneysaa, waxaad sameyneysaa waa marka aad observing sameyneysa the rise and the fall of the patient hospital gown while you appear to be taken their pulse. Tusaale ahaan, bukaanka markaad pulse ka cabiray, sidoo kale hadda laba qaaba halkan kusu gudbinna, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo loo isticmaalo lagu cabiro marka la cabirayo respiration rate, oo ay ka mid tahay qalab baa jira qofka afka kale sokale laga saaray, eriyadadi dhawaaqa neefta kale laga maqlay la saaray, hawadka la saarayo, kadibna laga dhigayo dhawaaqa neefsashada tirinayo. Hadda laakiin anaga waxaa isticmaali qaab manual ah, waxaa soo qaadan kartaa stethoscope dhigaha gashanaysaa sida sawirka hore ee kaga muuqda, kadibna bukaanka xabadkii baad saari kartaa. Tan kale waxaad samayn kartaa bukaankii marka aad ka cabiraysa baalasaha, waxaa samayn kartaa gacan, waxaa saaraysaa xabadka, gacanna baalasaha ayaad ku cabiraysaa adoo la soconayo xabadka markuu qaadmo iyo markuu dego. Sida caadiga, markuu qofka neefta qaadanayo, xabadka uu hoos u dhismayaa markuu sii daynayana uu soo kacaya. Marka qofkaas hadda ku jira istijaabi, neefta markaa qaadanaysid hoos u baxayaan, markaa sii daynaysidna kor u soo baxayaan. Marka waxaa la tirinaya waa taas. Marka stethoscope waa maqlaysaa qofka dhawaaqa neefta qaadashada iyo saarida. Goormaad tirinaysaa marka neefta? Waxaad tirinaysaa markuu qofku oxygen-ta qaadanayo iyo markuu carbon dioxide-ka soo saarayo. Marka lama kala tirinayo, lama dhahayo markuu qaato waa one, markuu soo daayo one maa, two maa. Waxay noqonaysaa qaadashada iyo soo deynta hal xabo isku tahay. Tusaale ahaan, marka gacanta saan u saartay bukaankii, neef ku qaatay wuu soo daayay hal bay isku tahay. Marka haddii aad xisaabinaysid neefsashada, wuu qaatay wuu soo daayay waa one, wuu qaatay wuu soo daayay waa two, wuu qaatay wuu soo daayay waa three, qaabkaasa u tirinaysaa. Marka labada qaab ba hadda tusaale ahaan adoo meel kasta jooga ku samaysan kartaa, isbitaal hadaa joogto kale stethoscope hadaa helaysid stethoscope u isticmaali kartaa. Badanaa caruurta, marka caruurta waxaa fiican inaad u isticmaashid stethoscope waa midka gabadha dhegaha ugu jira ee bukaanka xabadkiisa ay ku hayso, ee lagu dhegeysto neefsashada lagu dhegeysan karaa. Marka kaas inaad ku dhegeysatid waa kuu fiican. Dadka weyn laakiin baalasadoo ka cabiraya xabadkana gacanta ka saaray ama waad eegi kartaa, waad arki kartaa. Marka inaad labada qaab u isticmaashid markii aad bukaanka ka cabiraysidna neefsashada, waxbaha u sheegin ugu dhex dar marka aad baalasaha cabiraysid. Marka respiration rate-ka qaabka loo cabira, they shall be counted for at least 30 seconds multiplied by 2. Tusaale ahaan, waxaad tirinaysaa 30 second kadibna waad laba jibaaraysaa. Okay, hal mar dib ugu soo laaban doonaa. Marka sidoo kale respiration rate waxaa jira waxyaabo oo increase gareeya oo kor u kicin kara inuu qofka respiration rate-kiisa u kicin kara. Waxaa ka mid ah respiration rate may be increased with the fever, qandhada ka mid ah, illness qof inuu xanuunsan yahay baa ka mid ah, and exercise-ka ka mid ah, qofka hadduu exercise soo sameeyo kale qof fadhiyey isku neefsasho ma noqonayaan. Markaad exercise sameyso aragtay neefta sidaad siday noqonayso,
marka when they checking their respiration kule marka jegareenis respiration also note the weather xaalada cimilada oo inaad xaaladaas oo kale inaad iyadana note gareysid. Person has any difficult breathing sidoo kale inuu ay haddii ay bukaan ku adag tahay oo kale neefsho wax ku adkaynayo kale neefsashada inay jiraan kulli waa inaad note garaysaa. Marka waxaa jirta normal iyo abnormal iyo normal. Abnormal iyo normal. Abnormal marka maxaan dhihi karnaa normal? Respiration rate over 25 or under 12 beats per minute when at the rest may considered abnormal. Markii above the 25 or under 12 beats per minute markii aan u tirno 25 ama in ka badan 25 ama in ka hooseysa 12 daqiiqadii markuu bukaanka resting ku jiro uu nasan yahay taasoo kale waxay cadaynaysaa in halkaa abnormal ka jira. Waxay quseysaa in halkaas abnormal ka jiro. Abnormalkaas ha ahaado under 12 oo ah neefsashada yar ama ha ahaado over 25 oo neefsashada badan, labadaba waa abnormal. Marka normal maxaa dhihi karnaa? Normal respiration rate at rest markii uu bukaanka rest ku jiro uu nasan yahay from 12 to 18 breath per minute halkii daqiiqo waxay noqonaysaa 12 to 18 breath per minute halkii daqiiqo intaas bay noqon kartaa. Okay, waxaa jira celcelis iyadoo dadka da'dooda loo eegayo. Average resting the respiration rates by the age ayadoo da loo eegayo, tusaale ahaan birta to 6 weeks caruurta 6da isbuuc jiro kale waxay noqon karaan 30 to 60 breath per minute halkii daqiiqo 30 ilaa 60. Sidoo kale 6 months caruurta jirto kale waxay noqon karaan 25 to 40 breath per minute. 3 years ko kale waxay noqon karaan 20 to 30 breath per minute. 6 years ko kale 18 ilaa 25 breath per minute. Sidoo kale 10 years, 15 ilaa 20 adulti oo kale marka waxay noqon karaan adulti 20 ilaa 24 breath per minute. Halkan 20 inay ka hoos marin, halkan 25 inuusan ka kor marin. Intaas waa normal. Marka respiration rate halkaas uu nooga yahay, waxaan bilaabi doonaa casharkeena ku xiga pulse rate. Marka aan si guud sharaxaad uga bixin, waxaan yiri respiration rate waa tirada neefsasho ee qofka. Okay, marka rabo inaan sameeyo, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Number one, waxaa lagaaga baahan yahay, waxaad u baahan tahay inaad adiga horta isdiyaarisid, inaad gacmihii soo dhaqatid. Markaad gacmaha soo dhaqatid, alaab qalabkaaga soo diyaarisid, maxaa u baahanahay? Marka laba shay baan soo sheegnay marka aad cabiraysid inaad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay stethoscope iyo stopwatch saacad aad u qabsatid. Weli waxaa fiican inaad isticmaashaan digital midka ah oo mobilada kale ku jirta. Marka kaloo geysid oo kale stopwatch aad tagtid, midaas aad isticmaalaysaan digital inaad isticmaashid. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay inaad soo diyaarsatid medical record, wixii natiijada halkan kaaga soo baxda warqad iyo qalin baa u baahan tahay. Stethoscope soo diyaarso, number one. Number two, digital watch soo diyaarso oo digital ah. Sidoo kale medical record wax ku sameynaysa qalin iyo buug soo diyaarso. Saddexda shay baa soo diyaarsanaysaa. Number one, gacmihii baa soo dhaqatay. Number two, qalabkii baa soo diyaarsatay. Number three, bukaankaad u imaanaysaa waa isu sharxaysaa. Bukaanka adultiga badanaa looma sheego inaad ka cabiraysid respiration rate. Marka aad baalsaha ka cabiraysid baad ugu daraysaa respiration rate-ka. Marka intaas lagaaga baahanyahay. Tusaale ahaan, marka aan sameyno tusaale, qof kasta neefis uu cabiri karaa. Okay, halkaan noo soo dhig stopwatch-ki, stethoscope halkaan noo soo dhig. Okay, aan bilaabno. Marka bukaan baad soo qabanaysaa stethoscope, waxaan sameynaa bilaa stethoscope. Xabadka baan gacan ka saarayaa anoo ishina ku haya,
oo fiirinaya xabadka kicitaankiisa iyo dhididiisa. Tusaale ahaan, bukaankan wuu qaatay neef, wuu soo daayay, waan u jiidaa, waana ii taabsan tahay gacanteeda. Qaadashadaas iyo celintaas carbon dioxide buu soo daayay, kadibna oxygen buu qaatay, one baa isku tahay. Koowa wuu qaatay, wuu soo daayay. Laba, wuu qaatay, wuu soo daayay. Stopwatchkeygan wuu ii socotaa, wuu qaatay, wuu soo daayay. Saddex iyo toban baan marayaa. Okay, saddex iyo toban. Stopwatchkana waxay gaartay 30 second. Stopwatch jooji, xisaabtuna jooji. Intay kuu mareysa? Saddex iyo toban. Saddex iyo toban waa laba jibaaraysaa. Marka saddex iyo toban lagu daray saddex iyo toban, 20 iyo waxay noqonaysaa 26. Okay, bukaankan wuxuu noqday respiration rate-kiisa 26. Anoo isticmaalaya gacantay saaraya anoo baalsihii marka cabiriga u dhex daray, waxaa kaloo samayn kartaa isaskook soo qabso, xabad ka saar, dhegta gasho isaskook, stopwatchkana taabo, tiri marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 toban bay noqotay. Stopwatchkina saacad waxay maraysaa 30 second. 30 second markaa maraysid, marka inaad fahantaa isku day stopwatch markaa taad saa u daaraysid xisaabta waa inaad bilowdaa. Marka uu qaatay uu soo daayay neefsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adoo maraya bay saacaddii waxay gaartay stopwatchkii 30 second. Stopwatch waa doodinaysa, xisaabtan waa joojinaysa. Toban buu ahaa, toban waa laba jibaaraysaa, 20 buu noqday. Marka bukaankan respiration rate-kiisa waa 20. Marka qaabkaas baa loo cabiraa. Tusaale, marka video yar baan idin soo gelinayaa. Videoga waxaad arkaysaa bukaankii oo neefta qaadanayo, muscles-kiisa uu isticmaalay mar qaadanayo, soo daynayo. Kadib markuu ay xisaabta dhamaato, anaa idin xisaabinaya, tira qof kasta xisaabsado, hana soo sheego intu soo baxday. Marka intaasaan ku joojinaynaa casharkan, videoga daawada, kadibna kasoo jawaaba. Wixii aad su'aal qabtaana soo weydiiya. Insha allah casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Waa inoo iyo casharka xiga.